aan is aragnay ayadu xaamil ah dhalmay ah dadrad umul way la dhahay waa wala yaabanay waqtigaas ay umay dhalmay ah waxay sheegtay falka ku dhacay waxa lagu sameeyay iyo sida ay u dhaceen maxkamad intaba way u xaqiijisay mudan gudoomiye waxaan macquul ahayn oo aqal gal ahayn haas la qabo caruur leh guri zowj ka soo toosaysa inay u bareerto inay macsi sameeyso haddana TV video inta laga duubo ay ogolaato kii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horeysay lagu shubay biyo biyaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tagay sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayay iyo tilaabo kasta oo la qaadayayna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyay markaad degaysan ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen mudana xeer ilaaliye anii ayda baabuurka mana iskula hadlin mana iskugu gacan qaadin sida ay daraad ay ka sheegaysay ma jirto markaan degnayo baabuurkaas aan ka degnayo lugaha marsha biyeedka aan saarnay markaasu hadal bilaabtay ilaahay subxaana wa tacaala ay daalacanaya maxaad aniga nafs ahaantayda bilaabay maxaad ku xanaaqsanayd baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux markii facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid hadday qofka maskiinnima ay kaala muuqato inaad caawisid haqaad u leedahay gabadhan markay saan ay dhahay aabbahayga intaasuu iga maqan yahay aniga gabar saas ahaan ahay ay dhahayso saas ahaanaan ugalo xumaatana ma ugalin qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanay muxuu ka raadinaya muxuu ka raadsanaya dadkaas waalidkood maqan yihiin muxuu ka raadsanaya muxuu sameeyaa wuxuu raadsanay dadka taagta daran ee masaakiinta ah markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay haddana guddoomiye anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu dara waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba video laga duubay kuwa darad aan arkaynin anaga meeshaas aan ku arkayno macal cudkaaga saaran haddaba lii dhahay waaye mudane guddoomiye marka wuu jiraa ma videoyaashaas waa jiraan haatii daraadna aan arkaynin haddana mudane xeer ilaaliyadeyda ay ka hadlaysay waa codka saaran adiga miya codka saaran codkaygoo la saaray waaye waa la koobiyeeyey intaasoo xoriyadiisa mobeelkaygii maqnay tan aan hadda ku amdacooyo waaye mudane guddoomiye mudane guddoomiye garsoorayaal ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacadi sameeyey wax ka baxsan nabigu wuxuu yidhi naxnu naxkumu bidawaahiri wallaahu yaclamu saraa'ira wixii xaqiiqaa ilaahaa ka saya laakiin daahirka eedaysanuhu mudane guddoomiye mudane garsoore cadeymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyoweeda dokumentigeedana waa soo gudbinay lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyoweeda taariikhda laga diray iyo waqtigana la isku fiiriyey xukunka maxkamadda gobolka banaadir qaybteeda ciqaabtu waxay eedaysanay abuukar maxamed xasan shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga 2 maxkamaddu waxay eedaysanaa sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxayna ku xukuntay 2 sano uga xukuntay 2 sano oo xariga sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedaysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga wadarta guud ee xabsiga laga xukuma eedaysana abuukar maxamed xasan shooble waa 10 sano oo xariga sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eeda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed xukunkan cidda aan ku qancay waxaa ka furan cafaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay